see you guys. Hey guys, السلام عليكم. So أنا شلت وقتها أنتو صدقتك السعودي واقبت موقتي ذيكا. شلت واقبت جاري مركان صارنا waxaan wata biya gacmaha iigu jira because gacmihii ay gubtay inta soo gacmaheegii gacmahayga hadda aragtaan yep si xun ay gubteen gacmaha saddexda farood waay saddexdan farood hore waaye waxa aad gubtay soo hadda dhakhtaradii aan kusii soconaa waxay shalay soo siisay kareemo la marinaayo iyo waxay soo siisay daawo soo xalay intaasaan ku seexday soo saaka waxay tiri imaada beri soo waxay rabtaa inay fiiriso anana waxay ka qabanaysa laakiin waxay rabtaa inay fiiriso so yeah daadis maxaa dhacaya gacantii waa kasaa waxaa moodaa inay aad ubarartay biyaa galay tan dhexe biyaa galay soo aragtaan aan ma ogi kaamirada inay qabanayso laakiin yaa ilaa gudahana waaye so yeah marka waxay soo dhahdaa inay soo sheegayaan insha allah هذه السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله على كل وقت نمضي السلام سو قعدت على صوت ضوي فرتان تان حيتري ماله بابل ماله سو ويسيدي سو حيتري أساقو هاسكا ويستو لكن كوان ويدلاعي سو حولها بيا قلين لبدان سو ويدلاعي سي ويسو دوبتي مالin kasta in la duubo waayo tiri maantana waa jimco so bari isaadan waa inaan isbitaalka aadnaa lagu duubaa xaajiga ma umaleynaa inuu duubi karaayo isniintana inaan isbitaalka kusoo noqdo dhakhtarka iyada kusoo noqdo waayo maalin kasta in la duubo waayo okay gacmihii waa kuwana so yeah peace guys peace astaghfirullah so yeah hadda maanta alxamdulillah xanuun badan ma hayo laakiin shalay aad u xanuunay shalay markuu gubtay biyaha waxaan ku hayay malaha 6 saacadood biyo ku hayay biyo marka ka bixiyay way balbalaysay biyo marka ka saaro way balbalaysay marka ka saaro way balbalaysay so waxaan noqotay inaan biyaha ku hayo ilaa ma mataqaana xoogaa balbalkiga baabay xaalasaan ku seexday alxamdulillah daawooyin badan waa cunay xanuunka fiican soo ijidasaan ay ka geedka xataa sanka ma soo qaadanin
soo kana maradeeda ka dhigtay marka yaa walaalahay waa kasaa insha allah isa duceeya anaa idin soo duceynaya biidnillah kusoo dhawaada janaalkan xaasi hooyo haddaa xaas tahay haddaa hooyo tahay haddaa xaasi hooyo labadaba tahay insha allah soo dhawow maanta walaashay sariirtay saaran tahay maxaa sariirta la korta waa sheekada insha allah walaalahay aniga maxaa raba horta kow intaanan aanan waxba idiin bilaabin waxaan jeclaan lahaa inaa walaasheena xanuunsan gabadha videoga idiin soo duwaa videoga insha allah intaa idiin soo dhigayaa gabadhii aan ka hadlayay corona viruska gabar kale kurday labada gabdhood aan ka hadlayay gabadha walaashay ahayd saaxiibadeeda way liidataa okay way liidataa and waxa waaye dhaqaatiirta waxa waaye aaday ula rafanoyiin okay and gabadha kaleeta laftigeeda way xanuunsan tahay so labadaba dhaqaatiirta ku jiraan aniga marka gabadha saaxiibadii hadda mala hadli karo waxaan la hadlayay cleaninkeeda xaajigeeda so wuxuu ugu yiri walaashay ha loo soo duceeyo because she is doing very very bad okay you guys aaday u liidataa ilaahi subxaana watacaala ha caafiya baayadee marka walaalahay insha allah biidmillahi alkariim waxaa idinka baryayaa in abaayo usoo duceysaan okay ilmo yayaray haysataa ya jiradana saa idiin sheega le waaye gabadha kale cudurka uu hayay so ayagaas ka kala qaaday ma fahanteen iyo gabadha kaleetana way xanuunsantahay laakiin iyada way xoogaa way fiican tahay abaya laakiin liidato okay abaya liidato so yeah horta leeda jimco mubaarak maanta jimco waaye so videoga maanta soo duubaya hadda idiin soo dhigaayo marka jimco mubaarak aan rabo inaan idin dhaho I don't know really walaalahaysaa wax u sheego abaayadii aada ugu walwalsanahay ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdeg aan uga baryayaa idinkana ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdega iigu soo barya haddii la yidhaahdo inuu walaashayn siiyo yeah so ayaantaa waxaan ku maqnaa yani waa iska madluunsanaa ma fahanteen waa iska madluunsanaa abaya aad ula walwalaayay so yeah midda kaleetana ilmihii dhanaa guriga ii jooga xaajigiyaa guriga jooga maasha allah waa la barwaaqaysan yahay so maxaa la waa very difficult video waqti aan u hela isaan kusoo duubo aaday igu adkaatay taasna waxaa waaye iyadana problemkeeda kale leedahay laakiin insha allah biidmillahi alkariim saan oo kaleetana usoo fariista mooyaane way adag tahay macnaha inaan laakiin waxaan ka faa'iidaysanoonaa guri jooga aada uga faa'iidaysanoonaa insha allah waxyaabaha ugu fiifiican aan ka helay guriga joog aan ka helana insha allah waa idiin soo duubi doonaa haddii la yidhaahdo okay so maxaa dhacday shalay waxaan sameynayay suub aan sameynayay marka maasha allah suubka markaan sameeyey baaquligaa ku shubay ani so stupid yani stupidnimadeeda baaquligiyaa saan usoo qaaday waa la socday baaquligaa igu daatay gacmaha iga gubay mawjadaan fartaan hadeertaan maysa soo duubin laakiin iyada laftigeeda way guban tahay laakiin labadaana ugu darneyd marka shalayto markaan tegayay gacmihii markay gubteen biyo noqotay inaan dhexgeliya biyaa qabo markaan ka saarana aaday u horeysay so biyo kululaayaan ku dhexeeyanoo biyaha kululaagada kulu jiraan dhakhtarka u tagay shalayto maxaa la sheegna kareemihii waxay isoo qortay daawo isoo qortay xanuunka jabiyo jaa-uradan daawo xanuunka jabiyo weyn u haystaa aada culus kaasi kana isku daray citrity marka adii ilaa xaleeto I think xaleeto maray ahayd 10 ilaa 11 haweenimo aan gacanta ka saaray biyaha so kareemaha maray xalisaas ku seexday saakayna waxaan aaday dhakhtarad waxay soo diray soo noqo shal waxay ku diray soo noqo saaka sidii aan ku aaday so sawiradan waa idin soo dhigayaa videoga waa idin soo dhigayaa
iyadoo nadiifinayso oo waayo inta biyaa galay biyo badanaa galay marka biyihii ay bajisay ay ka nadiifinaysa meesha qofkii indhihiisa mataqaana indhihiisa aad u qabsan karo waxyaaba soo kala fiirsan karo waa fiirsan kartaa haddaad fiirsan karin iska gudbi haddaad fiirsan karin insha allah laakiin qofkii mataqaana awood u hayo wuu fiirsan karaa sida macnaha ay u dhaqaysay u nadiifinaysay so maanta jimco waaye waxay tiri beritoley hakusaan u xirnaada axadda haddana dhakhtarkina aada waaye oo la furfuraa isbitaalka laakiin dhakhtarada way xiran tahay isbitaalkina aada waa la furfuraa mid cusub lagu xiraa maalin walba waa in mid cusub lagu xiraa hadday ugu yaraato sabtida waxaa yara sabtida aada axad maxay tiri maya sabtida ma baahnadin axadda aada maadaama maanta la sameeyey isniintan haddana isbitaalka dhakhtarada ina iya ku noqdo waayo maalin kasta la furfuro la nadiifiyo la xirxiro haddana lacnihii waqti ay qaadanaysaa marka waxay tiri waa second degree burned okay burnka gubashada ayaa kala waa 1 iyo 2 iyo 3 u kala baxaan so 1 waxa waa meesha markay 1 waxa waa kaliya waa meesha gududanayso I think kan oo kale ta 1 uu gudubta kaliya laakiin bubble male labana waxa waa markuu bubble yeesho oo gudaha u sii dhaco oo skinka kore mataqaan harka kore gubto oo kaas number 2 ah so saddexna waxa waa markuu wadawaadaba meesha dhan wadawaato so alxamdulillah saddex maaha laakiin waa 2 ya 2 degree waaye gubadiisa so waqti ay u qaadanaysaa ma garanaa intay qaadan doonto ay fiicnaan doonto laakiin yeah that is that marka walaalahay insha allah biidmillahi alkariim maxaa la sheegayna walaashay igu soo duceeya definitely walaashay igu soo duceeya haddii ilaahay raalli ka noqdo I'm trying waxaan daray xawga saaraya inaanan ooyin anoo wanina oohin waa iga dhamaatay she's my best friend you guys and maxaa la dhahaa yeah aadaan ugu walwalsanahay aada iyo aadaan ugu walwalsanahay mafahanteen insha allah because waxaan uga walwalsanaa hadda iyada hadday dhashay immune systemkeedan aada u daciif u yahay okay that's the problem umul waaye so ma garanayo wallahi horta qof walba waxa waaye waqtigiisa ma dhaafayso laakiin waxaa daran xanuunkan tirada badan qofka saaran ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka qaado marka insha allah biidmillahi alkariim walaalahay iigu soo duceeyay walaasheena anigana insha allah biidmillahi alkariim ducadeeda waa idinku soo darayaa stay safe ahaada guryihiina unless ay muhiim ahayn ha ka bixina unless aysan ahayn wax muhiim ah sida dhakhtarka kale inay aadado kale saasoo kaleeto guryihiina ha ka bixina please haddaa ka baxaysaan galofsidiina gashta sankiina xirta dadaala allah subxaana watacaala inaan dadaalno wuu noo sheegay inaan dadaalno waa qasab dadaala walaalahay soomaali badanaa xanuunsan haddaydan ogeyn iyo haddii kaleba soomaali badanaa xanuunsan soomaali badan waa u dhimatay we don't know how many ay yihiin adeertan xisaabteeda ma garan karno ani ma garanaa intay yihiin laakiin lowla waxa waaye walaalahay haddii annaga annaga isu tagtagno annaga isku dhow banaanada waxaan ka keeni karna way yartahay gudaha waxaan ka keeno annaga waxaan iska keenno aa ka badan so insha allah biidmillahi alkariim walaalahay is ilaaliya especially haddaa waalid aa qabtaan weyn qof weyn hadduu guriga idin joogo hooyo iyo aabbo oo kale idin hadduu hooyo iyo aabbo oo kale idin jooga insha allah maxaa la dhaha isheegan is ilaaliya insha allah biidmillahi alkariim walaalahay haddii ilaahay raalli ka noqdo walaalahay intaas maxaa idinkaga tegaya habeen wanaagsan maalin wanaagsan adduunka meel kasta ku nooshiin walaalahay macaan insha allah jimco mubaarak jimco wanaagsan ilaahay macnaha meel kasta adduunka aan joogno ilaahay hana siiyo intaas ka bacdina videoga dambe taano balana haddii ilaahay raalli ka noqdo asalaamu calaykum peace